kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Diyaarad nooca xamuulka oo u rarnayd sida la sheegay qaramada midoobay ayaa maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa ka warramay gacan ku dhiigle dil geystay oo ciidamada Soomaaliland ay gacanta ku soo dhigeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay in ay qaadayso dacwada loo haysto wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan idaacadda iyo telefishinka la yiraahdo Goob Joog oo xaruntiisu ay ku taallo magaalada Muqdisho. Qodobada ganacsiga ciyaaraha aad kugu hayana waxaa ka mid ah faaltanka dhaqaale ee ka dhexeeya waddamada Shiinaha iyo Mareykanka ayaa saameyn weyn ku yeeshay waddanka Britain, iyadoo Britain ay sheegayso inay ruqsadda kala laaban doonto shirkadda Huawei. Sidoo kale qodobada ciyaaraha aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo ka faa'iideysan weysay fursadii ay siisay Chelsea iyo sidoo kale Leicester. Iyadoo qaybta ugu dambeysa ee warkan aan idinkugu soo gudbin doono, dhaxal sugaha boqortooyada waddankan Britain Amir Charles ayaa la sheegay markii booqasho uu ku tagay xarun weyn oo ay leedahay dukaanka la yiraahdo Asda oo ka shaqeeya cunnada iyo alaabooyinka kale in uu kala kulmay arrin mucjisa ah. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu faahfaahin doonaa, balse markan ku soo dhawaada qadar xayisiisa. Horyaal online hadda hantideenni halkeedii la helayo horyaal baa arligeena timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnay iyo hilow joogta ahee hadal haynteedu badanaa hawl kasto xawaaladaha iyadaa laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyadaa hawl kor oo la isku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marine hore u gaadh hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba u male hawsheedana waa online horyaal baa la yiraa horyaal online hindisaheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online haddaba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada aan kaga muuqda si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah fur adeega jeeb oo garaac xidig 810 efergees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus garaac xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna efergees adeega jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna efergees xirmooyinka adeega qanciye halka $1 waxaad ku heli doontaa $1.5GB $5 waxaad ku heli doontaa $7GB halka $10 aad ku heli doontaa $24GB isfahamka iminka muuqda ee ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada kulankii dhowaan ku qabsoomay magaalada dhuusamareeb wax isbedela ma ku iman doonaa marka wejiga labaad ee wadahadallada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya uu ka furmo dhowaan magaalada Dhuusamareeb iyadoo la filayo inay ku biiri doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wariyeena Xasan Sheekh Axmed Cadde oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixin faahfaahsan oo arrinta uu kaga hadlayo magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray. Jawiga siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqda mid isbedelaya, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka kadib markii 5 xubnood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya madaxdoodu ay markii ugu horreysay isku aragti ka noqdeen dhinaca doorashooyinka, walow ay dhiman tahay kulanka labaad oo dhex mari doona madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Aqoonyahanno iyo waxgarad ka tirsan dadka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay kulanka ayaa aragtidooda ka dhiibanaya sida ay wax isu bedeli karaan. Caashe Geelle oo iyada hore u ahayd guddoomiyihii guddiga dastuurka ayaa eegaysa balqaabka doorashada dalku ay isu bedeli karto iyo sababta isu soo dhaweysay maamul goboleedyada. Yacni waxa waaye, aan waxa aaminsanahay baahida bay dhaba taalla oo shacab iyo baahida Puntland taalla iyo midda muxuu ahaaye galmudug taalla,
واسكو ميد وحا ويهان ان waxay rabaan inay maamulkoodu adkaado ee muxuu aha constituency sugoodu ee muxuu aha baahidooda meel ka wada timaado laakiin hadda waxyaabaha ee badanaaba anuu aan isleeyahay ee waa mideeyaan waxa kamida go'aamada baarlamaanka soo saaray ee dawladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waxaan malaha waxaan Soomaali ba iska leh Soomaalidu waxa waxa danta ugu jirta waxa waaye wax Soomaali isku kala tageynin ilaahu ay ahaataa ee muxuu ahaayay yaan waxa doorasho la gelin ee yaan muxuu 4.5 la isku qaybsan ee sidaas loo xulo macnaha waa dan Soomaali laakiin hadii muxuu ahaa ra'iisul wasaar muxuu maamul goboleed uu yiraahdo aniga meesha ida tan hadii sadanay ahayn horo looma soconaayo dhibaato badan baa ka imaaneysa marka waxa weeye dawladduna waxay ku qasbanaanaysaa inay ogolaato wixii Soomaalidana wada yara hartay ee wadankii oo dhana waxa weeyaan waaga horeeto muddo intaas ka badan lahayd wixii soo baxay oo 2016 casharadii laga bartay oo dhagaxyada ahaa oo dadka madaxooda wali ka sii qeylinayay marka maanta waxa la rabaa waxa waaye inaan wixii looga sii darinin waxaa kaloo jirta aragti oranaysa in xilligan dowlad goboleedyadu ay xagga talada kala wareegayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay fashilmeen kulamo dhowr ah oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku baaqay sida uu sheegayo Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Horta isu imaatinkooda inay wada yimaadaan oo iyaga qudhooda iskaashadaan oo meel ka soo wada jeestaan ayaan hawl dhib yar ahayn iyada qudheedu. Hawshaasna waxaad moodaa wejigeedii koowaad in lagu guuleystay oo hadda ay wax soo wada saareen, ay wada joogaan, ay wada sugayaan muxuu ahaa mataqaana madaxda imaaneyda siday ula hadli lahaayeen. Marka taasi waxa weeyaan waa yacni wax aan hore loo haynin oo cusub oo ma laga yaabo saaxadda Soomaalida inay maaragtay ku noqoto arrin cusub. Meeshii awl dowladda dhexe laga sugayay inay iyadu hoggaanka qabato ayay iyagu taladii hadda hoggaanka u hayaan. Waana la wada hadlayaa. Haddaba maxaa isbedeli karaya haddii ay madaxda sare ee dowladda federaalka uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu yimaado magaalada Dhuusamareeb oo kulanka laba geesoodka ah uu furmo? Liibaan Xuseen Ciise ayaa waxa uu eegayaa balqaabka ay wax u dhici karaan. Waxay la tahay isku imaanshahoodu waa horta waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsan uu zuulinayo ama uu meesha ka saarayo waxa weeye kala shakida shakiga wuxuu abuurayaa kalsooni ka dhex dhacda madaxda laanama fatradii ugu dambeysay waxaa dhacday in shirarkii u qabsoomi waayeen waxaa dhacay waxyaalo fara badan isu diidanayeen weli aan laga wada hadlin gogolo fara badan oo ka horay oo la dhigay oo aan laga baaqday waxyaalahaasoo dhan waxay keenaysay kala shaki sida uu cabirayo mar kale Professor Maxamed Cabdullaahi Shirwac waxa uu leeyahay waxaa jira aragti midaysan oo dhinaca doorashooyinka maadaama ay dhici karto in lagu guuldareysto in hal qof iyo hal cod ay dalka ay ka dhacaan waxaana imaan karta mowqif kale oo doorasho oo isku raacaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in la wada hadlayo wada hadalkii hakadka galay inuu hakadkii ka baxay ayay muujinaysaa waxyaabaha hoose oo faahfaahintaana waa waxyaabaha ay ka hadlayaan marka wax ka soo bixi doona ma garanayno laakiin hadda waxaan ognahay waxa weeyaan wada hadalkii hakadka galay inuu dhaqaaqay oo hadda wajigiisii labaad gelayo madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo shantii madaxweyne maamul goboleed ay soo imaanayaan waxyaabaha ay ka hadli doonaan ay tahay doorashadii sidii loo geli lahaa ayay ka wada hadlayaan. Waxa ka soo bixi karaan u malaynayaa qorshe la isku raacsan yahay oo muxuu ahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isku raacsan yihiin oo markaasi iyadana dabcan loo bandhigi doono baarlamaanka loo bandhigi doono guddigii muxuu ahay guddiga doorashada isaga qudhiisa uu ku yeelan doono maaragta talo iyo faahfaahin uu sii gelin doono ayaan u malaynayaa inay ka soo bixi doono. Aragti kale oo waxaa jirta muujinaysa in dhinacyadu ay hal mowqif oo midaysan ay qaadan karaan iyadoo arrimihii kala duwanaa ee ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo baarlamaanka Soomaaliya ay wadeen ay isbedeli karaan mar haddii xubnaha saamileyda siyaasadda loo yaqaano ee talada dalka goyn kara ay go'aan midaysan ay qaataan sida mar kale uu leeyahay Liibaan Xuseen Ciise. Leanna maamul goboleedna keligii wax ma samayn karo federaal oo maamul goboleedyadii dhanna
أي منطقة أنا كجو أي هن كليين وح ما سمين كرو مركو حوي إن لبديبة لكن ذلك هو جان كوح إسكال فيدرالك ما من الجبل يدون وحوي ومشي أما ميدان كل جوش قيناي سكس تبع رنتها هات حالة ذلك الصومالية أو أحمد كل جورة أي الأركتونا معلومها سوس عدا مركا وقابت اللباد الشركة كفرمو مجلة دلوس مرحب حسن شيخ أحمد عدة تلفزيون الصومالي كابل مجلة دلوس مرحب محكمه قبلك بنادر يا شيكتي ان اي قاضي دونتو دعوه وري عبد العزيز كربيه او كهول قلا اذا عدا يو تلفزيون كا غوب جوق وحرنتود واي كوتالو مغالده مقدشو ورينا سليمان حاج احمد راغي ايا وركن نوغه سو ديري مغالده مقدشو fadhiga labaad ee maxkamadda gobolka banaadir oo maanta la horkeenay wariye cabdi aasiis axmed gurbiye oo ka tirsan goobjoog ayaa maanta fadhiga waxay maxkamaddu go'aan ka soo saartay doodii u dhaxeysay xafiiska xeeralinta iyo abukaatiyashi u doodayay wariye cabdi aasiis gurbiye doodaas oo la xiriirtay toddobaad kadib markii toddobaadkii hore ay qareenadii u dooday wariye cabdi aasiis ay isurtaa ku sameeyeen eeda dhanka iyo xafiiska xeeralinta ka timid ee wariyaha ka dhanka ah maxkamaddu waxay sheegtay in kiiskan loo haysto wariye cabdi aasiis gurbiye lagu dagaalayo ay qaadayso dacwadaasi oo ay maanta cadeysay asaahatay sidoo kale waxa jira qodobada qaar oo lagu celiyay xafiiska xeeralinta oo ay maxkamaddu dalbatay waa maxkamadda gobolka banaadir inay soo cadeyso qodobada qaar xafiiska xeeralinta uu cadeemo ama faahfaahin dheeri uu ka soo bixiyo maxkamaddu markii aragtay qodobada 105 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed qodobka 18aad iyo 109aad si ee dastuurka kumeelgaadhka qodobka 5aad حرف كخا حرك صحافة قدم كسجلة تمرد حرك صحافة وحو عدا تيكو إن هذا الله يستوى يا سنو هو على هم الدستور عاشد كوع القدم كبقولي سجلة سي هذا الدستور ككم الجار كقدم كسجلة تمرد الدستور هو حو شيء يا حرية الرأي يا أفكارته هذا الله سو كذي يا سنو هو ما همت كوسابس أنا ملا حرير تور باهت جوب شوك وكمدي هم السوريين تيدا وامت كوسابس أنا ور وكو قري أكون كو كل هي برتيس فيسبوك قدو كلامات الناس على هذا حركة صحافة دون كما هلا يا شخص يا وحكو هلا يا ورباهين سداس درت المحكمة قبل كبنات الواحد دي سرتاج قرنك يا ذي سنة سدا وكل واحد فري صحفيز كحرار أنت تقول ذي قرنك هنا سوا هو فتشي أنا يدو هذا قدو كتبات هني كو حركة هاكو قعد سومالية سبب توا هي دحفيز كحرار أنت ربناها كيس كربناها كا كما عدا intaas kadib markii ay maxkamaddu soo gabagabowday ururada saxaafadda iyo waliba in madaxda goobjoog ayaa waxay ka hadleen go'aanka maxkamadda ka soo baxay ee lagu sheegay in dacwada la sii gudagalayo agaasimaha goobjoog media group oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qodobada qaar uu ku diidan yahay maxkamadda go'aanadii soo baxay marka la eego in la yiri wariye cabdi aasiis waxa uu wax ku qoray in akoon u gaar baraha bulshada oo aan imika dacwadaasi qayb ka ahayn ba goobjoog marka waxaan rabaa in aan kala cadeeyo taftiraha gobjoog facebook iyo waxa uu qoran inuu yahay taftiraha gobjoog marka waxaan rabaa qodobka ah wariye ma ahan horta taas waxaan rabaa in bigmusiga dadka oo shacabka loo sheegayo ama mugdiga laga gelinayo wariye cabdi aasiis gurbiye dacwada loo haysanayseen wariyenimo waxa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray ma ahan maxaa la dhahaa qof uu dilina ma aha qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha waa bos uu soo dhigay facebookis ma ahan dacwad kale loo haysto ayadoo saas tahay aan tuhmayn waa tuhunka haysana waa ayadoo saas tahay haddana ma naqaano waxa loo haystay cabdi aasiis gurbiye ilaa hadda oo muddo 3 bil aan iska daba wareegayno oo ay xilaalintu ay xorriyadiisa ka qaaday wariye cabdi aasiis gurbiye ma naqaano cidda haysata iyo waxa loo haysta ururada saxaafadda oo dhankooda ka hadlay in maxkamaddu maanta ay si rasmi u shaacisay in lagudagalayo dacwadda loo haysto wariye cabdi aasiis gurbiye ay waxay sheegeen in ay taasi aqbalsiiyeen hase ahaatee waxay sidoo kale maxkamaddu ay ku raaceen qodobada qaar ee lagu celiyay xafiiska xeeralinta ee iminka loo baahan yahay baa la yidhi in cadeemo dheeri ah ay ka bixiyaan xafiiska xeeralintu cidda rasmiga ah ay soo eedeysay wariye cabdi aasiis gurbiye in xogeyaha ururka saxafiyiinta s g s cabdalla muumin iyo weliba gudoomiyaha ururka fesoj abaadir cabduqaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale ka hadlay go'aanka maanta maxkamadda gobolka banaadir ka soo baxay war lagu farxaa ah oo aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa in maxkamaddu ay sheegtay eedeynta cabdi aasiis gurbiye ka dhanka inaanay caddayn inaanay waafaqsanayn qodobka 17 ee xeerka ciqaabta oo aanay sheegaynin dacwadda yaa soo eedeeyey cabdi aasiis axmed gurbiye yuu dhib maaragtay kiiska loo haysto yaa keenay oo xeeralinta uu keenay
marka waxa ay ku celisay maxkamaddu oo ay dib ugu celisay dacwadu in xariiralintu ay soo cadeeyso cid haysta Cabdi Axiis Axmed Gurbiye oo la soo sheego waa war aad iyo aad muhiim u ah arrin waxaan codsanaynaa in maxkamaddu ay soo dedejiso go'aankiisa waxaan ku rajaynahay in aan ku guuleysan doono oo wariye Cabdi Axiis Axmed Gurbiye uu heli doono xurriyadiisa si uu ummadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo waxaan rabaa dawladda inaan ugu baaqo inay sharciga ilaaliso annagu markasta dad hubaysan ma nihin sharcigaan isku ilaalinaa dastuurka qodobkiisa 18aad ee kumeelgaarka ayaa faraya xuquuqdayada maanta oo ah 14ka bisha July waxay saddex bilood u buuxsamaysaa wariye Cabdi Axiis Gurbiye tan iyo maalintii wariyahaasi lagu soo oogay dacwada oo xabsiga loo taxalay inkastoo 4 cisho kadib aan si damiin lagu sii daayay hase ahaatee wali waxay ka dhigan tahay in kiiska wariyaha uusan dhamaanin oo ay maxkamaddu maanta fadhiga labaad ay yeelatay cadeysan in kiiskaasi ama dacwada wariyaha si toos ah loo gudagalayo salaaman xaji xamdiraaji Soomaali Cable maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad loo haystay eedaysanay ku eedaysanaa inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab Ismaaciil Aadan Bariise ayaa wararkii ugu dambeeyay arintan magaalada Muqdisho nooga soo diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ku soo gabagabeysay xukunka kiiskii Saciid Biriq Maxamuud oo ka tirsanaa Al-Shabaab isla markaana ay ciidamada dawladda ku qabteen 15kii Juun ee sanadkii tagay irid laga gala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Xasan Cali Nuur Shoote gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeen maxkamadda ka hor akhriyay eedii loo haystay eedaysanaha بسم الله محكمة درجة كواد عيدا مدى غلب كسيدا وحي كود واقعي سا حكم كدعوة عقابيت كي لو هستي ايدي سنة سعيد بيق محمود عبدي لبي لباتن جرأة إنا سكري شاعر عثمان كود شي حمر كاس وحفيس كحلالين تا عيدا مدى غلب كسيدا كسو ايدي دم بيقا احكام النقشو الروح بيسان اوليد كوه او دها قران كا قران دوميس غار اهان انو كتير سنية كوحدة على شباب قيبتا غير حيدا sidoo kale waxaa lagu eedeeyay in taariikh 15kii bishii 6aad 2019 isagoo wada gaari nooha ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa uu soo istaagay barta konto barta laga ilaaliyo airport-ka ee dhanka kilometer 4 degmada Wadajir iyadoo ciidamada amniga oo ka shakiyay gaariga xabado ay ku rideen uu ku dhaawacmay sidaasna lagu qabtay kadibna gaarigii oo ku qarxay isla goobta oo sababay burbur hantiyadeed gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shoote ayaa ugu dambeyn sheegay in eedaysanaha lagu xukumay xabsidaayn markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah oo la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maraga qiraalka laga qoray eedaysanaha sawirka sawirada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saameynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa markay ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxeysay dhinacyada kala ah xeerariyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaca ee eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxa u cadaatay in eedaysana Saciid Biriq Maxamuud Cabdi uu yahay dambiile galay dambiyada lagu soo oogay waxayna ku xukuntay xabsi daa'im cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan oo billahi tawfiiq Ismaaladan Bariise Television-ka Somali Cable magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay ciidamada Soomaaliland oo gacanta ku soo dhigay nin la sheegay inuu ahaa gacan ku dhiigle wafdiga wasiirada hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed imdooyinka ugu dambeeyay socdaalka shaqo ku joogay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag ay wax dhiyaan khilaaf muddo u dhexeeyay laba beelood oo dir wadaaga oo kooda dhaqan deegaanada hoos imaada degmada Elafweyne gobolka Sanaag ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyay lahadda halka ay marayso xarinta shaqaaqadaasi iyo sidoo kale soo qabashada mid ka mid ah gacan ku dhigliyaasha dilka ka geystay deegaanadan Maxamed Kaayn Axmed wasiir karimaha gudaha Soomaaliland oo warfidiyan kala hadlayay ayaa faahfaahin ka bixiyay arrintan sida lala wada socdo walaan wasiirada iyo la taliyaha qaar ka ah madaxweynuhu waxay muddo dheer halkan u joogeen arrintii nabadda ee ka dhacday magaalada Fadhigaab oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay walaadna dhexmarisay deegaamada labada halkaad bageesha la yidhaahdo Fadhigaab ee wada degan xalinteedii bay halkan u joogeen arrintaas waxayna muddo lagu mashquulsanaa in la soo qabto gacan ku dhiglihii falkii ugu horreeyay geystay oo falkaasina uu sababay in colaadaasi halkaa ka dhacdo
xukuumadu muddadaasba gacantay ku haysay hawshaana waa lagu daba jiray. waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa in la soo qabtay gacan ku dhiglihii falkii ugu horreeyay geystay beesha uu ka dhasheena waxaan ku dhahdaa qaybteeday ka qaadatay waxaa falkaa fuliyey ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee fadhiya magaalada fadhigaab nabadaynta u fadhiya ayaa falkaas toos u fuliyey allana wuu ku guuleeyey wax khasaare ah oo falkaa ka dhacayna ma jiro dhaawac kama dhicin dhimasho kama dhicin dhibaato kalena maxaan ku dhahday kama dhicin beesha uu ka dhasheena gacan bay ayay ka geysatay oo naga siisay si gaarana waxaan ugu mahadnaqaynaa jiif caaqilka beesha oo isagu howlgalkaas qayb weyn ka geystay falkaas markaas waa lasoo afjaray hawsha inteedii kalena way soconaysaa waana ay gebagaboobaysaa marxaladii u dambeysay kolle gebagabaha iminka galaysaa furuu ku ahaa in gacan ku dhiglaha lasoo qabto cid waliba waxay sheegatuunbay la golo imanaysaa cid walibana waxay garu yeelatuunbay maxaan ku dhahdaayay ayuunbay heli doontaa labada dhinacna waxaan ugu baaqayaa golaha wasiiraduna ugu baaqayaan dowladduna ay ugu baaqaysaa cid walibana inay nabadgelyada adkayso cid walibana ay usoo diyaar garowdo garteeda iyo waxa ay sheeganayso aad iyo aad ba Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Argeysa. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku taageereen go'aankii dhowaan ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya ee xubnaha matalaada loogu ogolaaday aqalka sare gobolka Banaadir. Yasmin Cabdirashiid ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay. kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayay isla markaana lagu taageerayay matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. kulankan oo ay soo agaasimeen beesha gartanta Soomaale oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay odayaal waxgarad siyaasiyiin haween iyo dhalinyaro ka tirsan beeshaasi. ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadashay deeqo Maxamed Nuur Maxaadow oo ka mid ah haweenka beeshaasi waxaana ka warbixisay ujeedka shirkan. waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhammaan inta isku hawshay 13 kursi ee la siiyey Banaadir madaxweynaha ugu horreeya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka Mursal dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay. annaga waxaan nahay dad beel nabadeed oo fac weyn oo la yaqaana insha allahu biidhni illaahi tacaala walaalana leh oona degta Banaadir ilaa jubbooyinka degta. marka insha allahu biidhni illaahi tacaala waxaa aad iyo aad ammaana allah subxaanahu wa tacaala annagana abuuri oo waddankaba nagu abuuri dadka day waddanka ay degan yihiin oo ilaahay asili arrada khaliifa ay ka yihiin. marka insha allahu biidhni illaahi tacaala waxaa aad iyo aad aan u rajayna ina cosigaynan layeeli doono dadkiina yaqaanin ay naga dambeeyaan. maqaamka waafajinta ee gobolka Banaadir beesha garjanta saad ugu warhaydaan amaba aad u ogtihiin waa beel nabadeed. soomaalida haddeer jirtana ninkaanba nin dilin ama wax dhicin macnaha beerahaba inaysa uga tirsaneen aad moodaa. war annagu wax ma dilna waxna ma dhacno beesha garjantaana la yidhaahdaa curadkii 9-kii Soomaaliyaanna, laakiin nabad iyo kitaabaan wadanaa. hadda wixii ka dambeeyana nabadda iyo kitaabadaan rabnaa inaan Soomaali weyn wax kula qaybsanno. deegaan waxaa ah qofka qoriga caanaha iyo cawska magaalada lagu cuno keena. saransoor caanaha xamar laga cabo 80% ayagaale geelaas. garjantana waaba adeerkood,
لكن حنا يا بنا أضياش إن ده ميلايين سد حدا محمد شلوغو حس هيستوري لين ما لش شيء هيستوري كده بوركاس لسكما لسكما دجين وجيد اللودجي وهل جميل وضد تاريخ ذا إن جرجنت أودنت مية سنين وحنا ملينا وائل دوفتن أضياليو دقيدي غير جرجنت واقواس دلك أسو هل جميل وحن آد يآد وأمانا يا باشا قرجنتي وقوشان عضبو حدو كشي غنيسة إني حقو ده هلان وين هلي دونا إن شاء الله وحن عطي دار وجيدين يا آنيق عدان هاي وغاسك باشا عرمرا إن مامولك إيا فرسما يغانا ذا إيو دادك كوها يا قبل كبنادر هوليهيسة نمبر كي كوان قبل الله جبوين كدادك كسو جيدة متلاد داس نقول متلي لهاي إلى يهين باش قرجنت قردير. وقدم بنتينا كلن كاي باش قرجنت السماء لكو يشين مقالة مقدشو وحاي كسو صارين ورصحافة دي كو أي ديين تدحي طوانك حمنو دي قول كبنادر وكهلي أقل كسري خضر بدا كسو بحاي باشا كو حاقسين تا دادك قول كبنادر كنول إن بدلنا أسوء قبل أدهيكي أدكينتا إيو ديب أقابينتا دولة نمت الصومالية لغو سيدا أي بارلمانكا صومالية إسكو هولين لغو ديسا أقل ديارينتا إيو مالمارينتا بتلات قبل كبنادر سيدا دلالة البدل إلما إلاوانكا أي كوبيلير مدهد قرنكا صومالية سيدا لو حقيقين لها إن قول كبنادر أهلا ومتلال أي مدنايين مدن سوغايين سيدا وكالي باشو هي عدينيسا إن لغم مارمان أي تهاي إن سي عدالت أهلو قيبيو حبناها متلادا قول كبنادر ياسمين عبد الرشيد محمد صومالي كيول مقدشو guddiga xakamaynta iyo ka hortaga cudurka coronavirus ee deegaanada Soomaaliland ayaa la sheegay in ay la wareegeen qalab loogu talagalay in lagu la dagaalamo COVID-19 wariyeena Khalid Fantastic ayaa wararkii ugu dambeeyay arintan magaalada Hargeysa nooga soo diray agaasimaha guddiga wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo sidoo kale guddiga ka hortaga heer qaran ee xanuunka coronavirus iyo guddiga heer gobol ee gobolka Murudjeex ee xanuunka ka hortaga coronavirus ayaa waxay kala wareegeen qalab caafimaad oo isku jira oxygen qalabka afka iyo gamcaha lagu xidho ee lagaga hortagayo xilligan xanuunka dunida saameynta badan ku haya ee coronavirus ayada Source Children kulankan ay mas'uuliyiinta kala wareegeen qalabkaas oo ka qabsomay magaalada Hargeysa bilowgi hore waxa halkaasii ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta Source Children oo ku hadlay isagu afka hay'adasi xanuunka COVID-19 ee agabka waxa kamid ah 25 portable oxygen concentrators waxaan la yiraahdo oo runtii wadanka aan laga helin laakiin dibadda aanu ka keenay qaybna ka qaadan doona waxna ka tari doona xanuunka la tacaalaya COVID-19 waliba dadka xanuunka la tacaalaya ee oxygen-tu ay ka yaraato waxa kale oo qalabka kamida qalabkan lagu cabiro oxygen-ta ee qofka inuu u baahan yahay in kale lagu kala ogaado waxa kale oo kamida 167 bogos oo qalabkan lagu xidhaafka iyo sanka oo N95 iyo surgical surgical mask waxa kale oo kamida qalabkan xumada lagu cabiro thermometer-ka la yiraahdo ama temperature test-ka oo isna 110 haba waxa kale oo ay marka inta laga tago ay ka qayb qaadan doonta call center kan wasaaradda caafimaadka ku yaalay COVID-19 call center waxaanu kaga qayb qaadan doonaa insha Allah 3 qof oo psychosocial expert ah waanu insha Allah mushaarkooga bixin doono iyaguna ay ka qayb qaadan doono marka halka geli doona dhinacoodayna waxa halkaasii hadalka iska daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Ahmed iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Sootelko oo dhamaantood booga mahadnaqay qalabkani ay soo gaarsiyeen agabka kale ee afxirka ee lagaga hortago ama ka difaaca dadka
transmission ka xanuun kana ma xanuun kan faafitaankiisa ee agabka lagu eega xumada oo lagu ogaado xumada qofka iyo agabka lagu ogaado heerka oksijiinta qofku ay marayso ama qofka oksijiin u baahan iyo qofka aan u baahnayn runahaantii agabkan oo ah agab aad u muhiim ah oo ay ku jiraan 25 mashiin oo ah kuwa qofka oksijiinta siiya hay'adda inoo keentay soos aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay waxaanu agabkani wax weyn ka tarayaa hawlihii ay wasaaradda horumarinta caafimaadku kula tacaalaysay xanuunkan baan ugu mahadnaqaynaa soos waxyaabaha badan ee ay ka qabato dalkeenna waxaanu leenahay tan caafimaadka ka qayb qaadatayna aad baa ugu mahadsan tihiin waa wixii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaaba waa keenteen run ahaantii dadkeennu in badan waxay u haysataa markii xayiraadii la fududeeyey inuu COVID-19-kii dhammaaday ma dhammaan saa la socotaan dahaad ujeedaagaasimaha guud baa ka warami doonaa dhacdooyinka maalin walba inay cidi jirto laakiin waxaan kelmad isdul taagaya qolaalayaal ilaahay subxaana watacaala wuxuu taxadar is ilaaliya khudu xidalkum digtoonnidiina qaata oo waxaa dhibaya iska ilaaliya ayuu ilaahay na yidhi subxaana watacaala waxaa ka waraysan xanuunkan inuu yahay xanuun caalamka oo dhan saameeyey islaam iyo gaal iyo qof aan diinba lahayn iyo caddaan iyo madow rag iyo dumar caruur iyo caroole inta uu ku dhacaya waanu saameynayaa waanu saameyn karaa waana xikmad ilaahay uga jeedo inuu ilaahay subxaana watacaala doomihiisa ku baro awooddiisa haddii alla waa Khalid Yuusuf Xasan Fantastic Television ka Soomaali Cable Hargeysa wariye samafale Cabdi Malik Oldon ayaa la sheegay in si weyn loogu soo dhaweeyay markii uu booqasho ku tagay jaamacadda Hargeysa Faisal FIFA ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye samafale Cabdi Malik Sheikh Muuse Oldon oo muddo aan ka reesan sanad ku jiray xabsi ku yaala gudaha Hargeysa koorintan dib u helin xurriyadiisa dhawaan ayaa saaka booqasho ku yimi halkan waa xarunta gudaha jaamacadda Badar oo ku taala gudaha Hargeysa oo kamid ah macallimiinteeda muddadii uu ku jiray xabsiga maadaama xilligan mas-uuliyiinta sidoo kale macallimiinta jaamacadda Badar xukuumadda Soomaaliland garab ku siiyaan kobcinta aqoontooda si aan waxbarashadoodu uga kala goyn maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka iyadoona lagu baro luqadaha iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee jaamacadaha Cabdi Malik Sheikh Muuse Oldon ayaa markii uu soo gaaray xarunta jaamacadda Badar ee gudaha Hargeysa waxa halkaa ku qaabilay samrahantana ku soo dhaweeyay xubna kamid ah mas-uuliyiinta jaamacadda ee horka ayuu gudoomiyaha jaamacadda Gariiqan Mubaarak Ibrahim R isaguna kormeer ku soo maray qaybo badan oo kamid ah waxyaha jaamacadda arinta kadib warfidiyanka la hadlay Gariiqan Mubaarak Ibrahim R gudoomiyaha jaamacadda Badar isaguna faahfaahin ka bixiyay imaatinka Oldon ee jaamacadda Badar maanta waxa runtii jaamacadda Badar soo booqday Cabdi Malik Muuse Oldon Cabdi Malik runtii dadku de uma oga Badar iyo isaga xabir ka dhaxay ma yaqaanaane Cabdi Malik waxa weyn wuxuu ka tirsan yahay macallimiinta jaamacadda Badar in waliba wuxuu ahaa macallimiintii ka dhigayay jeelka weyn ee Hargeysa ardayda wax ku barayba u ahaa sadlawada socotaan in jeelka weyn ee jaamacadda Badar jeelkan weyn ee ku yaala muxuu ahaa Hargeysa in waxa jira barnaamij ay jaamacadda Badar ay ka wado oo ah in waxbarasho la siiyo dadka maxaabiista ku xiran muxuu ahaa jeelka in runtii barnaamijkaasi waxa weeyaan waa barnaamij ay leedahay Soomaaliland ay leedahay iyo waa barnaamij xukuumaddu ay runtii wado weeyaan annaguna aan nahay dadka fulintiisa dadka runtii sameynaya in budgetkiisa iyo lacagta ku baxda waxaa bixisa in xukuumadda Soomaaliland baa bixisa in Allaahu salaam ala Muhammad waxa ugu mas'uulana xukuumaddana in wasaaradda cadaaladda ayaa ugu mas'uula wasaaradda cadaaladda waxay waliba tafahaman runtii qaybta u sii gaara oo waxbarashada maxaabiista ba jira tafahamankaasaa ka sii mas-uula jaamacadahana runtii anagu waxaan nahay dadka go'aan ku qaatay maadaama jaamacaddu taagan tahay bulshada inay anfacdo bulshada wax ku soo celiso inaan runtii wasaaradda kala shaqeyno waxbarashada maxaabiista muddadaasi hadda ilaa Allaahu salaam ala Muhammad sanad laba sano ku dhawaad hadda runtii waanu wadnaa runtii wuxuu noqday barnaamij aad u guuleysta ayuu noqday oo runtii si fiican u taabagala in ardayda maxaabiista ku xiran jeelka waxa weeyaan waxay dhigtaan waxyaalo badan oo kala duwan waxay dhigtaan base-ka qaar baa dhigta oo ah qoraalka iyo akhriska qaar baa dhigta qaar baa iyagu dhigta muxuu ahaayaa luqada carabiga si gaar ah u dhigta qaar baa jira iyagu kutubta dhigta jira qaar baa jira iyagu farsamada runtii dhigta qaar baa jira iyaga runtii bachelor degree koowaad jaamacadeed dhigta jira qaar baa jira post graduate diploma dhigta
oo runtii maxuu ahaa hadda wada ayaa jira intaba jeelka weyn Hargeysa waa way ka socotaa wax barashada runtii magaceeda iyo maamuskeeda waxa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo isagu runtii ahaa intu ahda uu xukuumadda hayay ayay hawsha runtii la bilaabay oo runtii wasaaradda maxaa cadaalada ah hawsha la bilaawnay in jaamacadda Badarna iyada oo runtii budgetka xukuumadda isticmaalayso macallimiinta loo isticmaalayo ayaa idin dhinaceeda runtii waxay ka dhigtay in arday kasta oo meesha dhigana bilaash ah u dhigto ardayda dhiganaya degree iyo post graduate-ka lacag badan de aan marka halkan ay joogan laga qaado waxaan uga dhignay ardaydaasi xabiista ah in free jaamacadda ay ku dhigtaan wax lacag jaacdo aanay charge kareynin anaguna halka runtii contribution aad u weyn ay jaamacaddu ay ka geysatay in run ahaantii marka waxa loogu talagalay barnaamijkaasi hadda waa hirgalay si fiican buu socdaa in waxa loogu talagalay sanadkan in runtii dalka dhan la gaarsiiyo marka runtii maanta waxa farxad gaar ah in la joogo Cabdimaalik Masuulto oo isagu ah ninkii goobtaba joogay oo dee waxbarashada bixinaya macallinka ahaa bal marka runtii inaan ogaano xaaladda ku sugnayay dadkii maxay wax baranayay wariye samafani Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdo ayaa dhankiisa ka daran celiye socdaalkiisa maanta jaamacaddan waxaan u soo booqday waxa aan ka mid ahaa macallimiintii jaamacadda ee u dhigayay maxaabiista jeelka Hargeysa waxbarasho kala duwan ayaa ka socotay culuumta shariicada Islaamka wa yani degree koobada jaamacadda dhigta anigu waxaan u dhigi jiray ardayda muhaayay carabiga rabta carabiga doonaysa heerarkooda kala duwan ayaa muhaay ka mid ah kaha muddada intaan ku jiray bilow ilaa dhamaad waxaan ka mid kaha macallimiinta halka joogta intii aan ku guda jiray waxbarashada oo aan u yimi aniga lafteed waxaan yimi iyadoo jaamacadda Badar iyo xukuumadda Soomaaliland iskaashanayaan oo halka ay ka wadaan waxbarasho ay ka wadaan wax dhigis ay ka wadaan oo maxaabiista inta danaynaysa inay waxbarato loo faa'iideynayo ayaan imi anigu si tatawiciya oo isxilqaana ayaan anuguna u bilaabay xaggayga inaan ardayda maxaabiista ah u dhigo carabiga muddo aanoo u dhigayey ayaa waxa weeye jaamacadda oo maxaa dee soo kormeeri jirtay si joogtaa u soo kormeeri jirtay ardayda maxaabiista halka wax ka barata ayaan kulanay aragtay in muxuu ahaa dee yani wax dhigayo kadibna waxa weeye jaamacaddu waxay go'aansatay in ay iga dhigto mid ka mid a barayaasheeda xabsiga iyadoo ay hore ugu joogeen barayaal ka socda jaamacadda Badar oo aan anigu ka mid ahayn laakiin ayay igu dareen oo aan qayb ka noqday arrinkaasi runtii aniga shakhsiyan oo maxbuusa dhiirigelin buu ii noqday inaan muxuu ahaayay inaan jaamacadda ka mid noqdo macallin jaamacadeed noqdo isla markaana ardaydii aan u dhigayay waxa weeye dhiirigelin weyn bay ka heleen ardaydii aan u dhigayay dhiirigelin weyn bay ka heleen oo waxa weeye waxay halkaa fursad uga soo baxday inay meel ku tiirsanaanayaan oo ay meel higsanayaan oo ay heer jaamacadeed gaadhayaan mustaqbalka oo shahaadooyin ay helayaan ka socda muxuu ahaayay jaamacadda Badar imtixaanka ugu dambeeyey aan soo qaadnay khamiistii sabtiday aan soo baxay khamiistii ka horreysay ayaa imtixaanka waxaa ku qornaa inuu yahay maxadka luqadda carabiga ee raacsan jaamacadda Badar baahi weyn bay u qaban maxaabiistu inay wax bartaan gudaha aad baan ugu farxay inay jirto cid ardaydan waxbaraysa qofku markuu xabsiga ku jiro dhinacna u bixi maayo meel la aadi maayo waxa weeye waqtigiisuba waxa weeye meel kooban buu joogaa marka wuxuu u baahan yahay cumriba iyo waqtiba ku socda waxyaabaha ugu weyn ee u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu wax barto waa meelaha wax lagu barto aniga laftaydu shakhsiyan aan ka soo faa'iidaystay waxa weeye waan idinku ammaanaynaa ilaahay khayr idinku abaalmariyo dadaal weyn baad bixiseen halkaa kaga sii haya jaamacadaha dalka oo dhanna muxuu ahaa gaadha waxa leeyahay xabsiyada dalka oo dhanna yani arrinka faafiya inaad gaadheenna waa suuragal oo aanan maxay macluumaad ka ahayn Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Soomaali Cable Argeeta aniguna daara ayaa warkeedii la socodsiinayay inta aan mar kale kulmayno sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh